xildhibaane axmed maxamed diiriyo nacnac magaalada hargeysa ugu warrameeyey telefishinka star ayaa ka hadlayay xaaladda wasaaradda warfaafinta cabashooyin ka soo yeedhay howlwadeennada wasaaraddaasi kadib markii wasiirka wasaaraddaasi cabdiraxmaan cabdilaahi guri barwaaqo uu isku shaandhayn ku sameeyey waaxaha kala duwan ee wasaaraddaasi waxaanu xildhibaanku sheegay in shaqaalahaasi ay qaranka u soo shaqeeyeen isagoo fariimo kala duwan u diray wasiirka warfaafinta iyo madaxweynaha somalilan xildhibaanku arrimahani ka hadlaya ayaa yidhi shaqaalihiisa laakiin waxa weeyaan inuu horta dee xoogaa yaro joogo oo ragan rag aad u soo halgamay bay ahaayeen oo iyagoo yaryar soo shaqeeyey oo jacdi ka soo shaqeeyey oo soo halgamay bay ahaayeen dee mar haddaan waxuun corruption corruptidii waxaan haddaan lagu hayo dee inuu u bedelo maha nimankan isku qabiil baan mahay in aad iyo aad iyo aad kama siisanino madaxweynana waxaan leenahay bal arrinta u fiirso oo dee wasiirka ile maha wax qur-aan maahay waxaanu sameeyey ha lagu noqdo nimankan wixii xaq leh xaqooda ha la mariyo markaa maaha in hebel baa ila taliyay oo waan isku bedelaya ama waan eriya maaha dee nimankanu in badan bay meesha ka soo shaqeeyeen saan ku sheegay idaacaddii halgan riggii ka shaqayn jiray bay ahaayeen riggii maalintii balgobole faqas soo gashay tuurta ku qaatay bay ahaayeen intaas soomaalo iyagoo yaryar intaasaaba dee abaalkooda aan la heli karayn marka waxaan leenahay saacadda wasiir nimanka arrintooda dab ugu noqo oo nagaara ku eeg oo yaan lagugu dirino loolin isku qabiil baa tiino hebel iyo hebel isku qabiil baa tiino qabiilkan ku eriya ma haddee dowladu kuma shaqayso hebel isku qabiil baan haddii leela geela isku qabiil baa tiine maxaa waxaa ugu dhibtay hadduu geela shaqadiis ka soo baxayo dee waan ku ammaaniya socobaan leh ninna ugu maqli maayo marka waxaan leeyahay yaan cidna ha u maqlina shaqadoodi ninka ka adag iyo ninka kale kala garo kala shaandhee horta baro nimanka gubigeeduba horta baro waa dee nimankan lacag iyo ilcag maahin wmaahin hadal maahayn hadalkana way ka adegi dee meesha ma naqaano laakiin dee itimblis waay nin wasiiro meeshii yimi waxaan ku dambaabay malaa nimankan wuxuu yihi isku qabiil baa tiina yaa lagu soo yaani kugu soo dhawaan marka waxaan leeyay wasiirka dee dowlad badneeyaan taa ka haddaad waxba nimankan aan lagu hayn kaa taadir haw maqli maa lee shaqadoodu nimankan haddii ka adegiin ha shaqaysan haddii kale dee dadku waa kula arkay horta bal mudasi wasiirku waynu ka furaa waynu nimankan wareystaa waxay bal wuxuu ku weriyey una sheega wuxuu ku weriyey dhanka kale xildhibaanku wuxuu ka hadlay xilka qaadistii maareeyey tv-ga qaranka soomaaliya khadar maxamed cakule taa waxaan u aragnaa oon baarlamaanka istusinay xaq wuxuu u leeyahay madaxweynuhu madaxweynaha xaq u leh madaxweynaha si digrita isaga ugu magacaabay kana ugu magacaabay markaa digritada uu magacaabay hadduu yiro anigu wasiirkaagii baan ahay ma dhacayso horta waynu ka haystaa hadduu warqad ka haysto madaxweynaha waynu sheegaa ama amar ka haysto laakiin madaxweynuhu si u magacaabay ayaa isagana loo magacaabay marka xaq umale inuu simbal director ka dhigo waa dhiijigii wasaaradda ma heri karo ismaan axmed ismaan star tv hargeysa